taliyaha booliska maxamed saqad daba galay xalay tabaq buu soo diraayay baaqa waxaan leeyahay xafiiska ka soo dir laakiin adigu ha iska dhigin cid xisbi ka tirsan waxaan taageersanahay oo aanu maanta halka taageerina baaqi labada xisbi ay ka soo saareen xalayto ee ahaa in mudaxileedka madaxweynuhu dhamaaday halkan oo ah xarunta dhexe ee xisbiga mucaaridka ah ee wadani ee magaalada Burco ayaa waxa shir jiraayid ku qabtay mas'uuliyiinta xisbiga mucaaridka ah ee wadani ee gobolka Togdheer iyo xubno ka mid ah kuwa heer qaran waxa ay soo dhaweeyeen isla markaasna ay taageereen go'aankii xisbiyada mucaaridka Soomaaliland ee xalay ay ku dhawaaqeen wadani iyo ucid mas'uuliyiintan ayaa sida oo kale waxa ay fariin baaq ah u direen bulshada gobolka Togdheer oo ay ugu baaqeen inay amniga ilaashadaan waxaanu taageersanahay oo aanu maanta halka taageerinaa baaqii labada xisbi ay ka soo saareen xalayto ee ahaa in mudaxileedka madaxweynuhu dhamaaday waxaanu leedahay go'aanka gobol ahaan shacab ahaan waanu taageersanahay waanu ku shaqaynaynaa waanu ku garab taagannahay waxa kale aanu halkan uga soo jeednaa taageerayaasha asxaabta qaranka inay nabadgelyadooda ilaaliyaan gaar ahaan magaalada gobolka Togdheer nabadgelyada ay ilaaliyaan taageerayaashu xisbiyadu mucaaradku kumay dhawaaqin mudaharaad nabaddeenna aynu ilaashanno hoggaan baynu leenahay hoggaankeenna aynu sugno iyaga aynu daba soconnay inaan hor soconnine bilayskana waxaan u soo jeedinaynaa inaan u soo jeedinaynaa dadka yar rasaas nool loo adeegsanin haddii maalin walba labaatan ay dhaawacmaan dad tiradii dhaawacmaan waxaana la xiraa akhirka dadka deeba wada ciloobasaan dadka iska faramadhanina la saaxiiba rasaasta nool yaan la isticmaalin dadweynana waxaan leenahay war aynu ilaashanno nabadeenna magaaladeenna aynu ilaashanno in lagu mas-uuliyad baa inaga saaran gobol ahaan way inaga saaran tahay xisbi ahaan bay inaga saaran tahay wixii awaamir aynu ka sugno madaxda xisbiga aynu ka sugno saacada laga bilaabo dee mudaharaad laynagu dhawaaqay ma jiro aynu heegan u lahaano wixii hawle soo korodha maantana ma joogto dowlad lagu mudaharaadayaa ma jirto xukuumaddii waqtigeedu wuu dhammaaday keliya waxaan u nilaashanaynaa amnigeenna iyo nidaamkeenna iyo wada noolaasheenna aynu ilaashanaynaa ilaa iyo inta heshiis laga gaadhayo nidaamka doorashada loo gelayo marka waa in la ogaadaa waxaa lagu mudaharaadaa oo mudaharaad lagaga hortagaa xukuumad waqtigeedu nool yahay oo u jiro laakiin maanta xukuumaddu waa xukuumaddii hore weyn waxaa loogu yeedhayaa madaxweynihii hore waxaan kaloo halkan ka iftiiminayaa oo kelmad xalayto mas-uul la taliya uu ahaa madaxweynihii hore Muuse Biixa Cabdi Cali Waran Cadde uu yidhi mas-uuliyadda waxaa qaadaya xisbiyada mucaaradka taas waxa laala wax ka jiraa ma jiraan mas-uuliyadda waxaa qaadaya ciddii dalka khalkhalka gelisay oo ay lambar 1 ka yihiin golaha guurtida ee hore iyo madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Soomaaliland oo mudaxileed aan sax ahayn oo 5 sano kororsada anigana 2 sano ii kordhiya waxaan kaloo halkan isagana baaq uga dirayaa wasiirka arrimaha gudaha ee hore saa runtii isaguna xalayta wuxuu sheegay maba fahmin ba 5 qodob ee mucaaradku akhriyay si fiican ba uma akhriyin baan u maleynayaa hadduu akhriyayna ma fahmin wuxuu yidhi komishinka doorashooyinka qaranka way diideen buu yidhi inay komishin doorashooyin yihiin taana waxba kama jiraan komishinka doorashooyinka qaranku waa hay'adaha jira ee la aqoonsan yahay ee waqtigoodii iyo mudaxiloodkoodii ku jira weeye waxaan kaloo leeyahay taliyaha booliska maxamed saqad daba galay xalay tabaq buu soo diraayay baaqa waxaan leeyahay xafiiska ka soo dir booliska in lala shaqeeyo annaga ogol waana yacni ciidankeenni ciidamadeena qaranka kala duwana dhamaan in lala shaqeeyo mas-uuliyiinta qarankuna way sheegtay laakiin adigu ha iska dhigin cid xisbi ka tirsan haddaad ka amar qaadato gudoomiyaha xisbiga kulmiye Muuse Xuseen Cabdi dee already waxaad noqonaysaa nin xisbi ka amar qaatay laakiin ma tihid nin qarankii ka amar qaatay madaxweynaha waxaan u aqoonsanay madaxweyne hore wasiirka waxaan u aqoonsanay wasiir hore laakiin adiga waxaan ku aqoonsanay jalan Soomaaliland oo xilligaagu mar walba uu joogaa mucaarad iyo maxaafidna waa lagu wada ogol yahay adigu dadka iska didin baan leenahay baaqihii isbaayiska xisbiyada mucaaradka waanu qaadanay maayid baan ku nayay 24 saacadood ee soo socda si allaale saa u talisaan noo qaadanayna waxaan leenahay mustaciid taliya qaybta gobolka Togdheer
وعروتنا وعروتين بليس كنا وبليس كنا يوم الله يعبينا سعسوسيسا عروتين اللي يبليس كنا سعسوسيسا وثبي والبع مرة خلدم بحساب حساس نقوله تاريخ ده تاريخ ذاك حسي سعد بن موسى ناس سنة بعد هاي ويحد كده قال تيرد ما تبرعك في لسات عروت حبنا والفرفتة ووحكو الله يسامحله يا نو ما مملك قبل كوحان تاجر سنة وانو كهذا لنا وحلا ليه وحى مامير كسب حي والفلين هنا إن السوسيو مملك ونسوسيو وحانو تاجر سنة هاي إن مدحولات كي مدحوينه وكو إكاش شاله ما أنت لقى بالعمنا ويا هاي مدحوينه مددي مدحوينه هور السوما اللام بنو أقوى سنة هاي وحانو تاجر سنة هاي قارنا ذيك سب حي حسب حالته وحانو تاجر هنا لبدي حسبي قارن كي مسير جها حال كل واقين وحانو لنا هاي عاديات بنو دون كو تاجر سنة هاي مدحويني هور دلكا سوما اللام مسابيح عبدي oo shantiisii sano shalay u dhamaatay oo ah xalay togaankii ay ka gaadheen go'aan misiriya uu yahay go'aan laga noqonayo oo laga cabsanayna aanu ahayn aad baan idin ku taageereynaa meel aad joogtaan ba umada waqtigeedii dhamaaday 13kii November ay ugu eekayd hadii ay dastuurkii iyo sharciyii wax wada laashii ay jabiyeen oo ay ka soo saari waayaan wax dambo oo wada hadala way ku sii soconaysaa sida in dalkana waa la wada leeyahay قفنا مالها كلي مركا وارزارت مدهران مشرو توتال سبسيدي سبب ما مشرو ورنا مع مدهراتك وحال التجا يا أم كرسي وهلك وياله وحكلوا التجا يا مشرتو هلا يلاش العروتة يجونا إذا كود يرجعوا ديو ديو دوا بياش وده كله هاي لاشدين نجح كده يين فهمي كي سحرسي بلوش تي في برو كفرحي إيه الكاجاس حبت هذا يقرب هذا ولس ودك ابكا دهبشيل سياد سفودو لعقو قدرتو مركا ادلس ودكتو ابليكيشن كا دهبشيل اياد لعقا ديريسو استعمال كوركا خدمة لآن تأي تري فري وكو سهلية انسا تحتا تشيري وغور ريا اياد لعق ديريسو آن وح خدمة اهلقا قادي دهبشيل هول فوضي دي هاقا مالية ديد السلام عليكم السلام عليكم وحن بجعلنا هاي وذي تشركي نقوي سحاميد هاو اقلاني انترنت ضعيفة وقتي نفي عن اني كاقع يارو دلب انترنت كفيبركو اهمد حوارة بغن اسكو حالين لما دادالة بغن قرع 818 سياد نو بحب ناتو واو واسبيل كيسو في عايز احيو واتكيش يا سماع ما شاء الله سيح محاس كوش بصي واح كوش بتحيل مفرم طبان دولار بات كوش بان كرتا شن بات كوش بان كرتا شن يتون بات كوش بان كرتا لبات هم بات كوش بان كرتا